magaaga ma leedahay ale u reey maamul ma ku kooy lafma kada abaartu iyo ne abaar lamad ee guligaan horma aragna lafma ka si uu naan ku tamnay ila boolaa todob gee itodob hamiinaha lo hayaa iyalkan iyo onoy goortan in saarinyin ayaa anto kooy unwa lo hayaana ya daba hoola arintan dum gaato bilahay u teegantay iyo muslimiin ilaahay oo gaari wadan dhata allah nin kibi abaartum hore iyo abaartum tan hayt i haani hore may bakishal eegiye may bakishal eeyin ti hore wal bakheebasi mado muzgido wal gagaab e banayn bahay mado dadka ba duunyada baya wal helaan abaartu beero ya abaarsadaaya duunyada ya wal helaasi tan dakkan dakkan waja arbo ko wal malaku safan safan le wal dad id duunyo wal ye reba sob malle bay igad meel ye hat geek anta robka dil e roban lahayna dad id duunyo hat fal duunyo tir tirin hogin lanki un shaqay fanib may le su suba holage si se ki abarta kin ku ben si sun garay us un bilay leba jebetes domba damada yamin ko quraad hobun helna gaadaba ashid nin gambaasay biyo waraanay jiifdo hay tii halka noorta saasay iridan tangabna ti surunaya golol mahaysana bii he mugogeyka yani bilaawdeen ilaahay roobe hooy mahaysana ardhulka oo ilaahay be fidiyay isku ku jiifdo hayn idonkin ma ku cusadaana in onay gargaar degdeg ah dadku onno hooy masaakin tun dhibaateysan hooy laang ah iridum sisurno gurun haysne bol iyo walka karsadan qabne noolahay tukadeed ku noolan in si degdeg ah gargaar degdeg ah ka deeran ya ku cusadaana.